magaalada Hargeysa telefishinka saxan waxaa kula hadlay siyaasiga Bashiir Cabdi Xariir oo xilal hore ka soo qabtay xukuumadihii hore sidoo kalena ahaa xogeyaha qorsheynta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in xisbigaasi uu macaasalaameeyay dadku waxaanu sheegayay imikaan uu yaraanay muddooyinkii uu dambeeyay xisbi siyaasadeed ka tirsanayn waxilahoo aan shaqaahoo imikaan xisbiga Wadani ka hayayna waxay ugu dambeeyay xogeyihii qorsheynta oo aanan muddooyinkaa dambe ku shaqayn saluug badan oo jiray darteed su-aalo badan oo aniga damiirkaygu i weydiinayay ama qabeenkaygu ay qabeen iyo sidaan wuxuu arkayay markii ay ii muuqan weyday ee waxaan goostay xilkaad ka fadhiisto xisbiga shaqadiisana ka fadhiisto markaas kana waxay igu muuqatay saacaddii munaasibka ahayd ee aan sheegi lahaa sababta keentay inuu xisbiga Wadani iskaga tagana isagoo micnaynaya waa tan waxyaalaha igu sii kalifayna waxaa ka mid ah safarka xisbiga aan ka tirsanaan jiray uu ku tegay gobolka Togdheer oo isagana aan aad iyo aad u saluugay mustawihii aanu ka shaqaynaynay 7 sannadood inaanu noqono xisbiga isbeddelka dalkan keeni karaya oo god ku dhacay mar labaad dadkiina dib ugu celiyey qoysqoys qayb qaybin 100 meel lagula qadeeyo 20 meel loogu yeedho maalinba 2 reer oo dhammaanta 2 deenana israacayna oo xukunka qabanayna iyo ashkhaas su-aalo badan oo dadkuna weydiinayay oon 7 sano runtii anigu samaani maayo laakiin waxaan ahaa raggii xisbiga aan wada joognay dhammaan xigta iyo qaar oo xusu tiimaa meesha haysta iyo reerna ku joogin ka hadlayay mabdiciisa waa inaynu dhisno xisbi ka duwan kuwa aynu dhalilayno barnaamij siyaasadeed oo cad leh qorshe ummadda lagu bedelaya leh wax dalka lagu hagaya leh han leh himilo leh jawaabta soo noqonaysana ahayd markaynu kuraasada fadhiisanaaba inuu hagaajin doonaa sababta waxa taa geel uu sawro baa loola galaa qorshe ummadda loo sameeyaa waxaa dabiirkaygu markaa runtii ii muuqday oo aan muddo ka hadlayay su-aalaha laweydiinayay waxaa ka mid ahaa war maxaa kaga duwateen xisaabta siyaasiga ahee ummadda u soo bandhigteen su-aala la weydiinayay waxaa ka mid ahaa war maxaa xisbigii Wadani meesha ugu timaadeen mee 10-kii inii kulmiye ka yimi xisbigeedii kooda wareejiyay kulligii in madaxi laamijo war su-aalaha meesha taagan bay ka mid ahayd maxaad ummadda kusoo kordhiseen waxaasoo dhan anigu waxaan ahaa dadkii halganka dheer u soo galay qoraaladan gudbiyay boqolaal ka bateen ninka maanta ku xisaabtami doona qolonimo iyo qoysnimo maanta waxaynu u baahnayn inaynu u gudubno marxalad aynu dalka isku duubno nin gobol ilaa degmo wax la higsado ragga maanta tegey 2-iyo-10 sannadood raggii baarlamaanka fadhiyey ee tiimka iyaga ahaa iyo raggii dalkaba ka tirinayay baa maanta tegey oo maanta burcadii buu ururinayo wanaageeda iyo mustaqbalkeeda kala hadlaya hal xeero baarlamaan ka soo baxay 2-iyo-10 sannadood oo dhaqaale iyo nidaam gobollada bari lagu kordhinayaa baarlamaankii kama soo bixin kan ka horreeyey hal xeero madaxtooye ka soo baxay oo gobolka Togdheer iyo gobollada bariga wax ugu kordhayaan kama soo bixin maanta waxa keenay waxaa dadka rahaasraas loogu shirinaya foosha xun ee lagu faqaya kolba qabiil lagu durayo meel ku maqan waxa keenay isbeddelka iyo dareenka bulshada ee ka muuqday dhaqdhaqaaqa ku saabsan malaawaji cusub oo siyaasadeed baa dalka ka bilaabmi doona hadda waxaad sheegtay inaad ka tagtay xisbigii mucaaradka ee Wadani sababtaad arrintaa uga tagtayna waxaad ku macnaysay inay la xidhiidho safarka mas-uuliyiinta xisbigaasi hadda ku joogaan magaalada Burco laakiin waxaa la leeyahay baroorti horkiiga ka weynee Bashiir Cabdi Xariir safarka hadda kuma tegin ee arrimo kale u qarsoonaaye arrimaha kale ma bayaamin kartaa laakiin qodobkan ugu aad u sharxay wuxuu ahaa xisbigii dalka u weynaa ee mucaaradka ahaa ee Wadani ee anigu aan ka mid ahaa 7 sano inaan ka dhex qaylinayay guddida fulinta ka hadlayay qoraal gudbinayay war inaynu caalamku sida uu leeyahay u noolaano oo xisbi siyaasadeed dhisno oo barnaamij dadka aynu u soo bandhigno oo xisbiga xaakimku aynu kaga duwanay soo bandhigno oo xisbiga ururino oo aynu qiyamkii samayno oo aynu duruufta dalka ka hadalo oo miisaaniyadda ka hadalo oo dadka baahan ka hadalo oo kuwa jilicsan ka hadalo oo maalinba ishii uga taagan ama komishan yar laysku haystaa ama wax laysku haystaa aynaan ka hadalno
waxaa dhow jeer ku soo celcelisay in raggii xisbiga dadaalka weyn u soo galay cidlo layaga tegay. Laakiin markaad eegta xisbiyada Soomaaliyan oo dhan, miyaanay ahaynuun geedkani baa beeranina uu harsadaa in xaalkoogu mar kastaba ku soo gabagaboobo? Runtii qofka in tale la weydiiyin baa loo baahay. Xisbiyadu maaha meel mushahar laga qaato, qofna laga tago, qofna la qaato. Hadalkayga wuxuu dhigan yahay kii loogu yimi iyo kii joogayba tala wadaag inay xisbiyadu yeeshaan tala wadaag oo laga wada muuqdo. Way qofka ha ka yimi, caqligiisi buu la yimi, contributionkiisi buu la yimi, wax korrintiisi buu la yimi, dadnimadiisi buu la yimi, waqtigiisi buu la yimi. Marka bannaanka la joogay mucaaradka layahay iyo marka dowladnimada la gaaro, waxa lagayaa in wax ku kala duwanaato. Dowladnimadu ragga qaar bay siisaa, dee nidaamka dastuuriga ah wada siiya, minister ka dhigaa, madaxweyne ka dhigaa, baarlamaan ka dhigaa, ayo dabeedna iyagu furin gaara yeesha. Bashiir Cabdi Xariir ayaa soo hadal qaaday furista ururada siyaasadda ee Soomaaliland jaha wareerka ka dhaliyey. Xisaabta siyaasiga markaad eegto, waxa aasaasay xilligii uu soo baxay xeerkii cigaan uu saxeexay, xilligii daahriyaalay bilaabmeen. waxaa soo baxay markaa xisaabtii siyaasiga ahayd ee saddex xisbaa ku soo baxo u cidiyo kulmiye iyo waxa soo baxay udub baa soo baxay markii horeysay xisbiyada ay dhismeen. Axmed Siraayi xilligiisi baa sidan oo kale isagana loo sameeyo, xisbigii udub baa meesha ka baxay. xisbigan wadani maanta guddoomiyihii murashixii xisbigu hadlay uu leeyahay aqbali mayna natiijada maxkamadda ka soo baxda. furitaankaasuu xisbi ku noqday ayaa allayaab kalabay dee ka mid tahay. soo furitaankaa la furay buu xisbigii wadani uu ku noqday, xisbigii isaga uu guddoomiyaha ka noqday. marka marxalad la gaadhaba, waxaan aaminsanay in jaranjarada sharciga ah loo maro. goormay waxaan aaminsanay in la furo, laakiin dee sidii loo furayay nidaamkeedii baa socday. su-aashu waa maxay? haddii madaxweynuhu wixii xeerkii loo geeyay ama habsaaban iyo habsaaban uu baarlamaankii ku celiyey, baarlamaankana xisbigii aanu ka tirsanayn markaasi mucaaradka haba uu gacanta ku hayo oo uu qabtay, taladana iyaga ku soo noqotay, talada ay maxkamadda ku tagtay waraaqdu iminka wax laga sugayay ama madaxtooyadii ka tagtay mise baarlamaanka iyagu ay hayeen ay maamuli kari waayeen bay ka tagtay, waa su-aasha dadku isweydiinayo. hay markay timiba intay caqligii mucaaradnimada ballaadhnaa ku hogaamiyaan iyo ku hogaaminayeen baarlamaanka, golaha wakiilada ku hogaaminayeen, maxay intay tale ka gaaraan iyaga madaxweynaha bay ugu celin waayeen ama inta u codayaan waayeen halkaasaanu iska dhignay. marka dee taasi halkii iyagu ay geeyeen bay taallaa, waana sidii xisbiga wadani markii horeba uu ku yimi iyo meesha uu ku soo baxay.